السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا السلام ومضى الصومالية ميل كستا والعالم كتشوكتان. سلام الله عليكم. بعد السلام سلام كدبوا على ليال وحان ربي انان الرين يرو اد والله يقمروا قيسي أد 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 إيجا مروجي سي أو أد إي حنوشي سي أو كسي حنوشي إن أيدي لو داغو أو لنا أس جابوتي كسو غادي بحويان ويل باو كاتيغي إثيوبيا وحنا أدي جابوتي فويل ير أو أغون أه أو أدي جابوتي إنو كسو شقاسون نولو الملمات كيسا أو هالكا كسو دبرو Soomaalidana waa iska taqaanaan oo de qof walba wadankiisa loo uriyo meel kale u ordaa. Waxa dhacday wiilkaas inuu nin dirawala la shaqeynayo reer Jabuuti ah isaguna uu ahaa Kirishboy haduu ahaa waxa dhacday markay muddo isla shaqeynayeen wiilkii yaraa Kirishboyga ahaa walaashii ayaa waxaad arbaaxay ninkii darawalka ahaa ee uu u shaqeynayay ka yari markaa waxa muuna oranin wiilkani waxa muuna oranin Kirishboyga ah ee darawalku walaashi darbaax laakiin dad kale oo meelaha joogay baa xoogaa la dagaalamo arrinkii saasaa lagu kala tagay laba sano kadib ayaa waxaa dhacday kii yaraa oo guri fadhiyo qureecanaya ayaa beesha daaradda ahee guriga hortiisa ama ardaaga sidaan u naqaanaba ayuu qaylo iyo buuq ka maqlay misna waaba ninkii dirawalka ahaa ee berigii ay isla shaqayn jireen ee walaashii dharbaaxay oo meeshan qaylinaya oo dad wata oo niman kale ay isku qaylinayaan kii yaraaba saas isu soo taago is yidhi dee meel lagu qaylinayo laisku dagaalayna waad ogtahay waxaad soranaysaa fairy bal waxa ka jira ninkii dirawalka ahaabaa isha ku dhuftay wiilkii yaraa ee berigii Kirishboyga u ahaa walaashii dharbaaxay xoogaa yara xurguftii dhex martay markaasaa intuu dadkii kasoo dhex boodayba wuxuu yidhi war amaanadi doonaysay anigu xataa waa ku doonaya ogow war anu kuma doonayna adiga meesha waa lagu murmo waa lais dagaalay dirawalkii boolis buu wacday jabuutiyaan ah gaari ordayaa yimid kii yaraaba dhab waa la kaxeeyey booliskii iyo ninkii dirawalka iyo wixii isla socdaa is wada raacay markii ay tageen kadib dadku way isla wada hadleen oo war wiilkii baa la xidhay odayaashii iyo isaga ka socotay ka yaray la xidhay aaway wixii waa la isdiyaariyey habeenkii oo waxaa la siiyey subaxii aad aadaan meesha booliska oo odayaal iyo wiilkii yaraaye ninkii darawalka ahaa wuxuu yidhi heerkoodii wixii baa lasoo helo waxaa la yidhi aynu dee aadna oo aan la soo hadalo maadaama aan odayaalnahay aan ka odayna meesha siday dee dhaqanka soomaalidu buu ahaa weeyaan subaxii markii la tagay meeshii maxaa lala kulmay waxaa lala kulmay wiilkii oo frinjeerka meydka ku jiraa loo tagay maxaa ku dhacay subaxii isagoo qureecanayaad meesha ka kaxaysay wiilka yaree dadkii way ordeen oo maxkamadda guud ee Jabuuti baa la aaday waxaa lagu yidhi dee wiil baa naga dhintay saasaana dhacday saasaa dhacday dee waxaan rabnaa war cad inaad noo keentaan kaale wax noo qabta idinka idin hoos joognaaye cadaaladii waa idinka soo maaha haa kaaleena kala xaqa marka dadka maxkamaddii waxay tiri nin doctor la hadashay waxa ku tiri orod wiilka soo baar waxa ku dhacay dee soomaali waa taqaanaani malaha hoosta xoogaa la iskala yar hadlo ninkii dirawalka ahaa intuu soo laabtay unbuu yidhi yaqti isagaa iska dhintay yaqti he raalli ahaaba oo meel yaroo xunbuu ii saaran yahay yaqti isagaa iska dhintay kulaha iska baktiye sorry yuu ii fariisan la'yahayba dabeel xun baa socoto meel annaanaan iska fadhiyaa
yaaki isaga iska baktiyey markuu yidhi war wiilku ma baktiyey karee shalay isagoo quraacanayaad soo kaxaysay waxa jira sheega runtaa marka 7 maalmood buu frinjeerka ku jira wiilka maalinkii 8 banaanka loo soo tuuray waxaa lagu yidhi yaqti baktiga dad qaadanaysin qaata haddii kalena ayadaan u tuurayna yacni waa wuxuushnimo waa bini aadannimo ka bax cadaalad darro lambar wan weey weligay qof saas u dhaqma maana arag weligay ashidulcimriga sidii baa lagu soo qaato kii yaraa waa la aasay ilaa hadda wax dadkii odayaashii dhalay darawaliintaas iyo nimankaa booliska ah wax dadkii yaraa ee masaakiinta ahaa ka daba yimid oo yidhi warse wax idiin gaadheen war wuxuu xaalku suu ahaa oo wax weydiiyey ma jirto xaaraan haddaba jabuutiyey dal baan ahay baad igu wareerisay aniguna dal cadaalad iyo kala dambayn iyo garsoorle baan kuu aqaanay seebay wax u jiraan oo meeshaada booliskaaga iyo ciidankaaga waa kuwan mooryaanta ee dadka iska dilaya ee wadnaha iyo keliyaha kala baxaya reer jabuuti baa waxaan ka maqli jiray asxaab badan oo reer jabuuti baan leeyahay mar walba waxay igu yidhahdaan cadaaladkii ma jirta jabuuti ana waxaan ku odhan jiray war wadankiina mucaarad ha ku noqonin ee wadan fiican baad haysataan iyo dowlad fiicane taageera misna qof walba isagaa gurigiisa kaa qof walba gurigiisa isagaa laga wareystaa waan qaldanaa markaas baan u malaynayaa ismaaciil cumar geelle iyo xukuumaddiisa la hadlaya maxkamadda guud ee cadaaladda ee jabuuti iyo booliskii nabadgelyada ee nabadsugidda ahaa ee loogu talagalay inay dadka kala xaqaan hadday saa ku dhaqmayaan dee waxaan u malaynayaa adiguna waad la ogtahay ya waad la ogtahay uun sababtoo ah qof walba ciidan walba iyo maxkamad walba iyo shacab walbaaba dowladdiisa ayun buu ka cimri qaataayo dhaqanka ay dowladdu leedahay shacabkuna ku dhaqaaqaan booliis ku dhaqaaqaan wax walba ku dhaqaaqaan calaa iyo taxaal jabuutiy haddii aad leedahay waxgarad haddii aad leedahay culimaa-udiin haddii aad leedahay odayaal dhaqameed haddii aad leedahay dhallinyaro bini-aadannimada garanaysa oo darisnimada iyo walaaltinimada iyo islaamnimada garanaysa aad leedahay arrinkaas wax waa inaad ka qabataan si deg degana waa inaad wax sax a noo soo tustaan wayna ka ahayn ma og tahay soomaalida intaa la eg meel walba waa la isdhex degan yahay meel walba dowlad iyo ciidan iyo awoodna way ka jirtaa qof walba awooddiisa u adeegsan karaa qof walbana markuu waddankiisa joogo libaax weeyaan laakiin markuu meel kala tago bisadda isagaa ka xun haddii aad hadda adigu jabuuti libaax ku tahay ood masaakiinta agoonta ahee nolol maalmoodkooda kirishbaynimo ku soo saarta aad ciidankaaga u dirtay shacabkiiyo shacabkaan la hadlayaa aad boolis u wacayso ood adigu mindi gelinayso yaakti leesbaase ma lehe yaakti waan jajabin wallaah arrinkaasi ma soconayo qof walba sharci buu leeyahay dowladna wuu leeyahay dalla wuu leeyahay itoobiya waa waddan weyn oo hodana cagaar ah kala dambayn leh iyo sharci adu markaad ii timaadid madaxaan ku saartaa oo walaalkay baa tahay laynamana kala garto oo dadka kale sheeyahe la deganahay anigoo soomaali ah kuma tusiya inaad tahay qof meel kale iiga yimid oo walaalkay oo ii soo wareegay inaad tahay garabkaygu kaa fiiriyaa isaguna inama kala garto maxaanu markaa gurigaaga imaado kartoonka iga dhigo dulliga iga dhigo sida xayawaanka igula dhaqantaa sharafta iyo caqliga iyo bini aadanimada waa loo dhashaa waana la isku dhaamaa annagu haddii aan nahay soomaali itoobiya hooyada soomaaliyeed baan nahay hooyada soomaaliyeed baan nahay dushaasaan idinku wada sidnaa dushaasaan idinku wada sidnaa laakiin xaar waxaan ahayn xaarun baadna marsaan habaar iyo caymooya wax kale kama faa'iidin waadna habaartaan waadna caydaan annagu madax soomaaliyeed ma cayno shacab soomaaliyeed ma cayno qof walba wanaaggiisaanu jeclaha oo ducaanu meelo fadhinaa mise annaga qarandidii 14aadka dayaxa atidhi bilay bilkhayr ahoo dadkuba beri horey bini aadannimada iyo soomaalinimada naceed ee annagaaba weli soomaali un ay nagaga dhegan tahay malaha
كو ما اها او لبا ما اها او صدح ما اها جبوتي ايو ميلها سوحا نغا سو غاريا دادك بنا آتن بابور تلا مرين ايو مساكين تا انتا ماشي ساس باعو دكتاني وحكو ايبسان ايان ما على عاتو دي وحو دو نسال لو حاقيا لهرقو فايا ايو عاقعات ماشي ايكا عرر ايان بنا آتن ما اها هاد دي آدن ودن كاقا آدن او قلين ان لغو نولا دو دادك حدود داد آده اتكيسو اسك سوحيلي قفكا كو سو قلنا بابور سو سارو كو سو تور ودن كيسا ودن بولي هاي awood aad isticmaalaysaa adigu aad meesha yare kulule aad degan tahay aad dad awood ku leedahay marna anaga noo imana saawad noo qoslisaa Ismaaciil Cumar Geelo waxa leedahay walaalaanay daris baanahay markay ciyaalkaygi iyo dadkaygu ku yimaadaan sida binaadnimada ka baxsa baad ula dhaqmaysaa baabuurtaad marinaysaa derbiyada iyo sibidhadaad ku jiiraysaa war masaakiinta agoonta idin timide adduunko dhan baa la kala shaqaystaa malaayiin reer Jabuuti anagana dhex degan waxbana ilaa haddana malihi waxa la yeelo malihiiga mana suurtoodaan walaaltinimada iyo binaadnimada garanaya Soomaalinimada qofkii hilmaamay isaga hilmaamay laakiin waxaa jira sida aad idinku qaar adab daran u leedihiin baanu anaguna qaar sanka ka hadlaya u leenahay oo aan dhiigyo cabaho waxba kale ogeyn cidna cid kama awood badna qof walba wadankiisa markuu joogo libaax weeyaan qof walbana wuu liqayaa qof ka reeca buuti aad Itoobiya ila jooga laba bisadood Sweden ma sadaa kulka ka jira laakiin waa walaalkayo anaan rabin inuu walaalkay dhinto ama aan dulmiyo maxaad ii dulmaysaa amba kuma dulmee had iyo habeen leelan wa nahaaran baad ila joogtaa ganacsatadaadii baa ila joogtaa xagaabaxayaashaadii baa ila jooga qofnana wax ma yeelaa anigu walaalnimi iyo gacmo furan ma ku soo dhaweeyaa maxaaniga tukaha dharan iga dhigay oo markaan Soomaaliland iyo Puntland iyo aan tago Djibouti oo aniga iga dhigay qof aan binaa'adan ahayn maxaa iga dhigay aniga aniguba dadka waa soo dhaweeyaa walaal baan idin leeyahay waraan is-ixtiraamno nimay oo Soomaaliyeed aan is-ixtiraamno anagu qofna kuma xadgudubnaa xadgudubka naga daaya qofna anagu kuma xadgudubnaa xadgudubka naga daaya nimay oo xadgudubka naga daaya haddana waxaan ka sugayaa shacabka reer Jabuuti ina aad wax ka soo qabataan idinka shacabkii hooyooyinkii iyo ilmaha yar ee dhintay waa wiilashaado kale waad huruudaa wiilkaagoo kale weeyaan wiilkaaguna anigu ila joogaa ogow wiilkayga haddaad Jabuuti ku dilaysa anigana wiilkaagii baa ila jooga Itoobiya qofnana lagama awood badna xoogna looma sheegan karo qof walbaba awood iyo wax walba wadankiisa uu ku leeyahay waana qofna qof kama maarmo igama maarantid aniguna kaama maarmo madaxweynaha Jabuutiyo Ismaaciil Cumar Geele haddii aad tahay qof bini'aadamnimadu ku jirto oo inaba damiirkiisu shaqeynayo masaakiinta weliba intii hore iska ilow wiilkaas waa baaq waa kow waa laba waa saddex mar koobaad iyo mar labaad mar saddexaadba waan kula hadlayaa iyo culimada iyo wax garadka haddii aad tihiin ka soo jawaaba oo ka soo hadla oo ka waxna soo tusa cadaaladda horgeeya booliskii iyo askartii dishay iyo nimankii darawalinta ee miskiinka yar kelyaha kala baxay kelyaha iyo wadnaha kala baxay ee frinjeerka geliyay cadaaladda horkeen aan ku qanacno anaguna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaam soomaali weyn sheer gareeya fiidiyogaas waxaan doonayaa inuu nimanka dulmiyey miskiinka yar ee Jabuuti lagu dulmiyey inay gaadho madaxweynaha Jabuuti ciidanka booliska ee Jabuuti shacabka Jabuuti dhalinyarada gabdhaha hooyooyinka iyo aabayaasha iyo xuqaash iyo culimaa u diinka haddaad xaq garanaysiin waan idin baryayaa dadku ma kala maarmaan hadda barya iga taagan tahay dadku ma kala maarmaane si sharci ah oo sharciga bini'aadanka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada waafaqsan dadkaas ciidanka uu awood jeegtay wiilkaas nooga soo xaalmariya nana soo tusay idinkoo cadaaladda hor keenay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.